انتو وعن او ونكسن داوود يال كسو دوادا اخبارات كعالم كاواد كلا سعطان هيل شعب تي في فضلا هدياد نقو عصوبتا هاي سبسكرايب سار اسحاب تاذن اللو ذاك ورقا ابرامي جادا كلا دوان اي سيدا جوكتا دا هان انو كو قسو قد بنو قضبا دا ورقا ايقا اتكو داوان دون تانا يا وحا كمي دا مداح دا قران كا او لو اقادي اني قرشين يان ان سفر لما فلانا ايو كو تاقان قوبل كا قدو يديار قرو حوغانو هال كاسي كسو دا محكمة دا عيدا مدا او حكم كوري داي اغاسمي كاترسان قبل كبنادر او لغو هلاي انو كاترسانا الشباب حسن داير اويس او سود او ويرا لقلنتي مدحوين فرماجو او سيي سومالي لان جاليا دا كسو جيدا براوه يو هيا ادا سومالي كوميونيتي فونديشن او سوين او سود او ويي قدوميا عصوب اي مامول كا كونفور قلبيد او امغا عابي مغالا دا براوه جوبلان نوحا اشيغتاي ان عيدا مو دولة دا فدرال كا سوماليا دوان اي جيسي قيوة كترسون قبل كا قدو اي دين عودا كسو بيرين مدش حزبية دا قرن شان قضب اي كسو سارين حالة دا قبل كا قدو اي مروكسان اي دولة دا فدرال كا سوماليا او اي دين دوش ايوغا تورين فضلا هدياد نوغو عصوبتا هاي سبسكرايب سار اسحابتا هادان اللو ذاك ورقا ابرنام جادا كلا دوان اي سيدي جوكتا دا هان اندكو قسو قد بنو هيل شعب تي في واحو كتير سيني هاي واتاقير دا هادا وركي عدن ورر هوسي او سو غاريا حافيس كينا هيل شعب تي في ايا وحا اي شيغ يان ان مدح دا قارن كا ميدكوت او قرشين ايو ان سفر لما فلانا او كتاقو قبل كا قدو يضونا مدن عقيل او كميدا مسؤولين تسرسره اي قبل كا قدو او شاعك قادي ان مدح دا قارن كا ايمان دونان قبل كا قدو ساي او حقيجان ان قبل كاسي او قعانت او قجيرو دولد دا فيدرال كا سوماليا قعانت جبلانا لغا سارين ديار قرو اهدو حوغان ايا لغا دريم ايا قايبا كاترسون قبل كا قدو يضونا dadku ay bilaabeen in ay caleemo qoyan ku soo dhaweeyaan madaxdaasi hadii ay soo gaaraan qaybo ka tirsan gobolka Gedo gobolka Gedo dhawaan waxa ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya intiisa badan ay kala wareegeen ciidamo hore u taabacsana maamulka Jubaland halka sidoo kale halkaasii wili ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan in ay gacanta ugu soo dhigaan Cabdirashiid Janan oo ah wasiirka arrimaha amniga ee maamulka Jubaland oo dhawaan ka baxsaday dawladda federaalka Soomaaliya xabsi ay ku haysay oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho wixii warar ay ku soo kordhay wararkeena ibraamijadeena dambe ayaad uga bogan doontaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuntay agaasimi ka tirsan gobolka Banaadir oo lagu helay in uu al shabaab ka tirsanaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun adag ku riday Noor Cali Ahmed Mahad Alle oo ka tirsanaa mas'uuliyiinta ka howlgala xalunta maamulka gobolka Banaadir ee dawladda hoose ee Xamar Mahad Alle oo in muddo ah ku jiray xabsi isla markaana ay ku socdeen baaritaano dheeraad ah ayaa ahaa kusimaha agaasimaha shaqada ee gobolka Banaadir maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in mas'uulkan lagu helay shabaabnimo isla markaana uu horay ula soo shaqeeyay kooxdaasi sidoo kale waxa ay maxkamadda ku tilmaamtay in Noor Cali Ahmed Mahad Alle uusan soo marin habka isdiiwaan gelinta xubnaha isaga baxay fikirkii Cali Shabaab iyadoo xukuntay in 3 sano oo xabsi ciidan ah lagu hayo maxkamadda ayaa sidoo kale sii deysay Cabdullaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo ay walaalo ahaayeen Basiiro Cabdi Maxamed balse magaceeda runta uu ahaa Maryan Cabdi taas oo fulisay weerarkii ismiidaaminta ee ka dhacay xarunta dawladda hoose ee Xamar kadib baaritaano la sameeyay dad badan ay ku tilmaamayaan in tuun oo kaliya ay tahay arintaasi weerarkaas oo dhacay 24kii July ee sanadkii hore ayaa waxaa ku lintay mas'uuliyiin saameyn ku lahaa dawladda federaalka Soomaaliya oo ka mid ahaa gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqey magaalada Muqdisho Injineer Riiso Allaha uu naxariiste tani markaas dawladda Soomaaliya ayaa waday baaritaano ku aadan qaraxaasi iyadoona loo qabtay dad aad u badan oo uu ka mid yahay agaasimaha maanta la xukumay ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ay si rasmi ah xukunkiisa u shaacisay xagga iyo Jubaland hadii aynu eegno waxa ay sheegtay Jubaland in ay ku soo biireen ciidan ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya kuwa dhawaan ay geysay gobolka Gedo isla markaana ciidankaasi ay garowsadeen in qaab khaldan lagu keenay sida ay hadalka u dhigeen gobolka Gedo
maamulka Jubaland ayaa sheegay inay ku soo biireen qaar ka mid ah ciidamada ay dhawaan dawladda federaalka geysay gobolka Gedo oo ka mid ah gobollada maamul ahaan hoostaga Jubaland balse dhawaan dawladda federaalka Soomaaliya awood ciidan intii sabadan ay gacanta ugu dhigtay afayeenka laamaha amniga Jubaland Cabdinuur Ibrahim Hussein oo u waramay idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ciidamo isugu jira military iyo police gaar ahaan kuwa haramcad ay ku biireen maamulkooda Jubaland kuwaas oo qayb ka ahaa sida uu sheegay ciidamadii ay dawladda federaalka Muqdisho ka qaaday oo la geeyay magaalada Beledhaawo afayeenku mashaacin tirada ciidamadaas uu sheegay in ay ku biireen maamulka Jubaland balse waxa uu ballan qaaday in uu dib ka soo sheegi doono tirada rasmiga ah iyo halka ay ka kala yimaadeen ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada afayeenkaasi Cabdinuur ayaa sheegay in ciidamadan si gaar ah uga baxeen magaalooyinka Doolow iyo Beledhaawo ee gobolka Gedo iyadoo wasiirka amniga Jubaland Cabdishiir Janan uu ciidamadaas maanta ugu qudbeeyay duleedka magaalada Beledhaawo sida uu yiri sidoo kale afayeenka laamaha amniga Jubaland Cabdinuur ayaa sheegay in ciidamadaas ay ku biireen ciidamada kale ee Jubaland oo uu sheegay inay difaac uga jiraan qaybo ka tirsan degmada Beledhaawo halka dhinaca kalena ay ugu sugan yihiin ciidamada dawladda federaalka ee dhawaan la geeyay gobolkaasi waxaana weli dawladda federaalka Soomaaliya aysan war rasmi ah ka soo saarin sida ay wax u jiraan iyo sheegashada Jubaland haddii ay dhab tahay Hassan Daahir Awees oo xabsi guri ku jira muddo sanado ah ayaa waxa uu soo dhaweeyay talaabadii madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya oo Soomaaliland cafiska u weydiistay uguna baaqay in dib loo mideeyo Soomaaliweyn Sheikh Hassan Daahir Awees oo wili xabsi guri ku jira isagoo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa muuqaal uu soo duubay kaga hadlay talaabadii raaligelinta ahayd ee uu dhawaan sameeyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu horeen Hassan Daahir Awees ayaa sheegay in uu soo dhaweynayo go'aanka madaxweyne Farmaajo kuna faraxsan yahay in raaligelin la siiyo walaalaha Soomaaliland walaalka haddii ay candhuuftaada gaarto waa inay gacantaadu gaartaa ayay dhahaan runtii marka kiiskaas aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay meel wanaagsan waa dhacay ayuu yiri Sheikh Hassan Daahir Awees sidoo kale wuxuu tilmaamay in lala soo daahay raaligelinta isla markaana ay habooneyd inay dhacdo markii la riday nidaamkii markaasi jiray waxay ahayd sida runta ahi in markiiba nidaamkaasi la riday warkaasna inuu dhaco ayuu yiri mar kale sheekha ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in madaxweynaha uu qaaday tallaabo geesinimo leh isagoo Soomaaliland ay u haysatay in uu qaaday jidkii adeerkii sida uu hadalka u dhigay isaga hadda waxaa loo haystay barihan oo raggaasi u haysteen dariiqii adeerkii in uu ku joogo marka haddana in uu si iskiisa dib uga soo laabto waxa ay tahay tallaabo geesinimo leh ayuu yiri Hassan Daahir Awees raaligelinta uu bixiyay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad ayaa loo bogaadiyay oo wax soo dhaweeyay siyaasiyiin badan halka siyaasiyiinta u dhashay Soomaaliland ay nafsad ahaantooda inta badan ay ka aragti dhiibteen sida ay u arkaan hadalka madaxweyne Farmaajo ka soo yiray waxaana ay qaarkood ku tilmaameen mid jeesjees ah oo xilligan aan u qalmin Soomaaliland jaaliyadda ka soo jeeda magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose iyo waliba hay'adda Somali Community Foundation oo ka mid ah hay'adaha samafalka ee ka howlgala dalka ayaa waxa ay si weyn u soo dhaweeyeen hambalyeena u direen gudoomiyaha cusub ee magaalada Baraawe maamulka Koonfur Galbeed uu u magacaabay Mudane Umar Sheikh Cabdi iyagoo sheegay inay doonayaan in ay si rasmi ah ula shaqeeyaan warqad qoraal ah oo la soo gaarsiiyay Hiil Shacab TV ayaa waxay u qorneyd sidatan hambalyo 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 waxaa maanta farxad inoo ah dhammaan Somali Community Foundation mas-uuliyiinta ugu sareysa iyo dhammaan shaqaalaha waxaan hambalyo iyo bogaadin u direynaa gudoomiyaha cusub ee degmada Baraawe oo loo magacaabay Mudane Umar Sheikh Cabdi waxaa kaloo ammaan iyo reenreen u direynaa suldaanka guud ee beesha Tunni Shangamaas Lawa iyo Tore iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda degmada Baraawe oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada federaalka iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed waxaan mar labaad leenahay hambalyo hambalyo mudane gudoomiye in badan waan kula shaqeyn doonaa mahadsanid waxaana sidoo kale jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ka soo jeeda
magaalada Baraawe iyo qaybo badan oo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed ay si diiran u soo dhaweeyeen talaabada gudoomiyaha cusub loogu magacaabay ninkan dhalinyarada ah ee wax badan ballan qaaday inuu umada u qaban doono. Madasha xisbiyada qaran ayaa shan qodob ka soo saaray xaaladda uu iminka wajahayo gobolka Gado. Madasha xisbiyada qaran ayaa caawa war saxaafadeed ka soo saaray xaaladaha ka jira gobolka Gado iyo ciidamada ay dhowaan geysay dowladda federaalka, iyagoo dowladda ku eedeeyey in markii laga soo tago ciidanka qaranka ay dadka reer Gado u adeegsanayso ciidamo Itoobiya iyo gaadiidkii ay dowladda Qatar ku taageertay Soomaaliya. Ugu horeyn madasha ayaa qoraal ay soo saareen waxay tacsi ugu direen qoysaska ciidamadii labada dhinac ay ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay degmada Balad Xaabo, iyagoo kuwii dhaawacmayna Ilaahay uga baryay inuu bogsiyo. Madasha xisbiyada qaran waxay bilihii ugu dambeeyey si dhow ula socotay xaaladda murugsan iyo dhiilada colaadeed ee ka sii daraysa ee ka aloosan gobolka Gado, taasoo ka dhalatay ciidamo si gaar ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisa ugu daabushay gobolkaas iyada oo kaashanaysa ciidamo Itoobiyaan ah oo aan qayb ka ahayn ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM. Madashu waxay aad uga xuntahay in dowladda Qatar agabkii ay ku taageertay ciidamada qalabka sida in lagu daadiyo dhiiga maatida aan waxba galabsan laguna dhimiyo maamulkii ka jiray deegaanadaas ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka oo intaasi ka dheera ayaa sidoo kale lagu yiri madashu waxay ka xun tahay in ciidamo diyaarado lagu qaado, qarash badanna lagu bixiyo, laguna dhibaateeyo dhul ammaan ah, iyadoo inta badan deegaanada u dhexeeya gobolka Gado iyo Banaadir ay haystaan argagixisada kooxaha loogu yeero. Madashu waxay si adag uga soo horjeedaa in agaasimaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin uu burburiyey qaab dhismeedka ciidamada qalabka sida ee qaranka ee dastuurka ahaa, isagoo caado ka dhigtay inuu ciidamada u isticmaalo siyaasad gurcan oo aan ka duuneyn waajibaadka qaldan ee haatan uu qaadanayo ayaa lagu yiri. Sidoo kale waxaa qodobada laga soo saaray ka mid ah in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisa ay joojiyaan kala qaybinta iyo hurinta colaadda ay ka wadaan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gado, in madaxweynaha dowladda federaalka xukuumaddiisa ay dadaal ku bixiyaan inay ka xoreeyaan argagixisada dhulka ay haystaan. Sidoo kalena waxaa ka mid ah in madaxweynaha dowladda federaalka iyo xukuumaddiisa oo ay u daayaan ciidamada qalabka sida ee daraawishta Jubbaland sugida amniga gobolka Gado, isla markaana ay ka kaalmeeyaan wixii ay u baahan yihiin. Dowladdu waa inay dhageysato cabashada shacabka deegaanada gobolka Gado, lagana qaado xayiraadda sharci darrada ah ee duulimaatida, ayaa lagu yiri warkan, iyagoona sheegay in xilligan wixii ka dambeeya ay dowladda federaalka Soomaaliya ku socoto waddo aan wanaagsanayn, taasi oo ay dalbadeen in gabi ahaanba iminka lasoo gabagabeeyo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee xaqiiqda ku salaysan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Heel Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Intaana waxaa inooga idil warkii caalamka oo aad kala socoteen Heel Shacab TV. Tani inteenu dib ugu kulmi doono warkankan xiga nabadgelyo.